مسؤولين كترسن وزارة وحبلاشة قل مدوك إمام الكدق مدق قال كعيو أياسي ودجير مانتا حالك وقجري جامعة دا أفريكان graduate fari ee magaalada Galkacyo jaamacadan oo lagu baran doono luqadda Ingiriiska oo qaybo kala duwan isugu jira isla markaana ay barayaal ka yihiin macallimiin isugu jira Soomaaliya ajaanib kuwaas oo ka soo shaqeeya jaamacadaha caalamiga ah ee ku yaala dalka dibadiisa ayaa waxa uu horeyn ka hadlay furitaankeeda Maxamuud Axmed oo kamid ah mas'uuliyiinta jaamacadda iyo qaar kamid ah barayaasha jaamacadda waxaan u joognaa inaan daah furno jaamacadda African Graduate University farciyada magaalada Galkacyo oo halkan laga furayo gudahan jaamacaddu waxay ka howlgashaa campuskeeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho farciyada labaadna wuxuu ku yaalaa magaalada Dhuusamareeb kii saddexaad waxaa nasiib u yeelatay magaalada Galkacyo waa inaga maanta halkan ku xarig jareyna jaamacaddu waxay xoog saaraysaa oo bulshada Galkacyo iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed ka qabtiraysa barashada luqadda Ingiriiska iyadoo waliba la raacayo manhaj caalami ah manhajka aanu haysano oo raacayno waxa weeye manhajka jaamacadaha caalamiga ah sida Oxford University sidoo kale luqadda waxa dhigaya macallimiin ajaanib ah oo waxa weeye native ah oo luqadii u dhashay oo xirfadii iyo aqoon ay leeyihiin isku darsaday oo qofka ugu yar uu dhigayo macallin jaamacadeed uu yahay 5 sano today It is shining a bit bright for the future of our newly opened branch University of Africa Graduate in the region of Galkacyo. It means that this branch will be responsible for at least polishing the linguistic skills of the residents around. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, we thank everyone who has actually given us the day to shine. We thank everybody who has put the effort to come here and to present our University of African Graduate. This is an opportunity to whoever who is there who want to know who want to hear, who want to listen, who want to write, who want to read, who want to speak frequently, as you hear me, please, today it is your day. Xaybo Maxamuud Cabdi Koofle oo ku hadlaysa afka waalidiinta ayaa iyaduna bogaadisay sheegtayna in baahi weyn ay u qabeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta Galkacyo ay ku soo bateen jaamacadihii. Waa wax loo baahan yahay, ubadkii ay u baahan yihiin, dadkii deegaanka u baahan yihiin. Marka waan soo dhaweynaynaa. Inay jaamacaduhu noo soo bataan ayagoo waliba luqadaha maaragtay aan jecelnahay inay maaragtay aad iyo aad noo anfacay inay noo soo badiyaan gudoomiye ku xigeenka degmada Galkacyo injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo gudoonka waxbarashada gobolka Mudug ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Ahmed Jaamac Aadan Qoodi ayaa iyaguna tilmaamay dadayda iyo dadka waxtarka aqoontooda la dhiso waana rajaynayaa hadii lahayd ma in laga faa'iideysto aad iyo aad baa baahi loogu qabay in la helo jaamacadan waxaan leeyahay soo dhawaada jaamacaddii waa idin xarig jarnay bulshaduna hadii lahayd inay ka faa'iideysanaysaa insha Allah hadii lahayd anaga laftigi waxaan naga yaabaa inaan noqono dadka ka faa'iideysta marka hore in la ku soo yaaco oo la soo buuxsamo marka dambana in la ka yaaco dhaxana la ka yaaco marka saddexaadna in la yimaado marka hore in la ku soo yaaco xiisaha hore gobolka aad u xisoo ku badan yihiin wala soo buuxsamaya marka dhaxana waa laga yaacaya waxa la rabaa inaad dul qaadataan marka dambana inta wax barashada rabta ama inta ogaatay in laga faa'iideystay oo dad ayay kamida oo aan ka yaacno dul qaatay ay soo bixeen dadkaas ayaa guuleysan doona adinkuna markaas arda badan heli doontaan jaamacaduna markaas ay fariisan doonta laakiin labada qodobba hore hadda in la tagto waa taas waa sidii lagu arki jiray taas waxaan leenahay marka aad ka haysta waxa kale oo rajaynayaa in aan ku soo dari doontaan luqado kale oo tan ka ballaaran sababtoo ah waxa dadku waa islaam waa muslim waa yahay dambana carabta iyo dadka reer galbeedka carabta xogaa roonaydo markii siyaasadda la yiraahdo ayada gacan furnayd marka inaad luqada carabiga ku soo dari doontaan turkiga oo saaxiibadan waa ku soo dari doontaan kuwa kale noo doomariye Cabdirisaaq Maxamed Ahmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Galkacyo